waxaa la yiri boqorkii Jarmalka Guillaume labaad ayaa booqday magaalada Dimashq ee dalka Suuriya waxaana isku soo baxay dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaasi iyadoo si diiran loo soo dhaweeyay intii ay magaalada dhex socdeen boqorka iyo wafdigiisa ayaa waxaa aragtay xaaskii boqorka dameer yar oo aad u qurux badan kaas oo ay ka heshay waxayna ka dalbatay gudoomiyihii magaalada Dimashq inuu u keeno si ay xusuus ahaan ugu qaadato magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka gudoomiyihii ayaa raadiyay qofkii iska lahaa dameerka markii uu arkayna wuxuu ka dalbaday in uu dameerka hadiyad uga dhigo boqorka wadanka Jarmalka ninkii dameerka lahaa ayaa ka cudur daartay in uusan ka jawaabi karin dalabka boqorada gudoomiyihii ayaa aad u carooday wuxuuna u soo bandhigay inuu ka iibiyo dameerka hase ahaatee ninkii dameerka iska lahaa ayaa ku adkaysay in uusan siinin dameerka cidna wuxuuna ugu jawaabay waxa ay jooga 6 faras oo ah fardaha kuwa ugu fiican haddii aad doonayso haddii aad doonto waxaan hadiyad uga dhigi karaa boqorka iyo xaaskiisa laakiin dameerka maya gudoomiyihii ayaa yaabay wuxuuna weydiiyey sababta ninkii ayaa ku jawaabay markii aan boqorada siiyo dameerkan yar ee quruxda badan waxay u qaadan doontaa magaalada Berlin saxaafadda ayaa boqorada waxay su'aal ka weydiin doonaan meesha ay ka soo heshay dameerkan yar ee quruxda badan waxayna ku jawaabi doontaa waxaan ka soo helay oo laga soo siiyay magaalada Dimashq waxaana laga yaabaa in ay dadka u qaataan in ay Dimashq boqorada ay ka weysay wax ajibiyo marka laga reebo dameerkan yar oo ay wadato gudoomiyihii ayaa soo laabtay wuxuuna sheekadii u sheegay boqorkii iyo boqorkii ayaa aad u la yaabay wuxuuna dhahay waxaa jira dad sharafta wadankooda uga baqo dameer sidoo kale waxaa jira dad wadankooda. Assalaamu calaykum.